maanta magaalada Hargeysa waxaa ka daayay roob aad u miisaan badan. Haddaba halkan iga dambaysa ma gurigeedii muuqda waxa ku dhacay danab. Hooyada gurigan ayaa nooga warbixisay inkastoo aan khasaare weyn aan soo gaarin iyo sidoo kale qaar ka mid ah dadka jaarka siday wax u dhaceen. Rabbil caalamiin, waanu maasha Allah darabku halkii hore uu nagu dhacay, haduu nagu dhacayn Ilaahay waa nageys mariyay. Furaashka inanka uu ku furaashka ololay, alxamdulillaah rabbil caalamiin, inanku uu ku jiifay, haduu ku jiifayna Ilaahay macindiileed uu ka kiciyay markaas uu taagnaa oo dhinac buu kaga dhacay furaashka uu ololay, kii kale ee isaguna ag fadhiyayna. وسنقول وحبوا ده وهفتي وده في النبوة شيء بس وقولوا وصهفتي الحمد لله رب العالمين سيله ونسي شيء وده إلهه ونجس مري الحمد لله مالك الله إلهي نورك تي عقل كده قدوب بنيه وده قدوب بحيي فيني فيني بدنا وكدا دا تي حتى أنا ما هذول ما شاء الله هذي ما أنت أنا مثل أورورين إني وإلهي مهدي الحمد لله رب العالمين شكر لله مركاين aan waxaan soo gaarsiiyay aqalka haa taaqad u baneyaa uu burburiyay aad uu burburiyo waxaan ku riday taaqadihii iyo wixii in deen badan baa in badan baa burburto korkii aad uga burburay haddana alxamdulillaah rabbil caalamiin haddana maanta maydoolin waxba male waa adduunya waxaasi ya markay namaday meed wax soo gaarsiiyay may waxo deewu hafteene wax sa dhibaato ah oo imka aan ku dhaho way haysa ma jirto alxamdulillaah rabbil caalamiin way hafteeno dawu haftay inankii ag fadhiyo danab wixii wixii sidaad uu igu ay wixii waxba dulduul wax uu soo gaaray alxamdulillaah hadal alxamdulillaah rabbil caalamiin aad iyo aad baad hooyada mahadsantahay aniga oo hurdaa markay had labadii oo aad u barki meelaha ugu dhawaan ayaa bahal danabaana dulmaray deetana bal cilmiga ilaahay qofna telefoon kula hadlay magasan kula walaal maxaa danabaana dulmaray malaha meel loo ku dhacay kadibna maxaaday roobku istaba joog buu ahaa markii asal maxaa leedahay ma ugu yar qaaday imanka xafadiga soo baxnay markaa saadii tukanay uun baa guriga gurigii raa abdu xasan baa waxaan hadana ku lahay alxamdulillaah rabbil caalamiin saanu imanka la kulanay ay xukumeey noqon walaal ilaahay markiisa ma sha Allah ilaahay baa wadiisa iskale iyo qoonadiisa anaga horta dariskan u nahay markii roobku na qabsaday roob fara badan buu ahaa oo aad iyo aad u fara badan cidina isma baxayn markii aanu maqalay roobka in badan hayay imanu garid jugbaan maqalay xoog leh mar xoog maqalay waxaan ogaanay inuu danab yahay roobka aawadii baan markaa dabada u soo bixi weeyay oo waxaan cid u soo baxaysa ma jirto laakiin waanu garanay inuu dariskan aniguna dariskayna guriga agtiisa aanu ayaan anigu markaa waan yaray hurday laakiin waan kacay dabada aanu baxay roobka baan u bixi kari waayay laakiin waan dareemay in uu ku dhacay meelaha dariskayaga sidii markii aan roobkii qaadanay waan naga soo baxnay reerkan dariskayaga buu noqday reerkan uu ku dhacay guriga halkaas ka soo galay furaashkiina waa ka halka yaalo furaashka ina ma ku fadhiya leeyii uu gubtay laakiin alxamdulillaah rabbil caalamiin dariskan dadka kale waxba kama soo gaadhay anigana waxba kama soo gaadhay reer kale waxba kama soo gaadhay laakiin guriga iyo waxyaabaha wax yeelaya mooyaana cidka wax kale ma wax yeelin waanu nahay anagu jaarka ugu dhow baanu nahay markii ay ahayd saacadu labadii iyo barkii duhurnimo markii ahayd ayaa u dhacay hal danab danabkaasi wuxuu ku dhacay dabeedna guriga ee Cabdi Xasan ayuu ku dhacay dabeetana innamadii way ka baxeen dumarkii way ka baxeen gurigii gabigiisaba gabigu uu gariiray gurigu waxaad moodaysay inuu isweydaartay inuu dumay baanu moodaynay laakiin gurigii muu dumine waxa dhacday dee maxaan ku dhahay halkii uu ku dhacay deedina waa aragteen yaa annaguna waa aragnay ilaahay si waxba kuma yeelin way ka baxeen yaa waa maasha Allah weey waa wax laga kaban karo dabkii uu gooyay dee wakaasoo uu isweydaartay gurigiiba alxamdulillaah umar cali ducaale umar shabaash telefishinka bulsho magaalada Hargeysa.